exactly SNM waa in gobolka awd say u dhantahay laga sufeyo marka SNM waa in dadku ogaadaan al shabaab ba ka dhaxdhalata lagu oranayo ninaamka oo ummadu bulshadu isku heshiisay ee wax ninaam qarsoon oo niqaaman uu ku dhex jiruha muuse bixinta la socota dadka lacagtu taalo gobolka ee marood jeex ee awdale ganacsatada degan hadho hanoodinina noomaynu sheegin hadho hanoodinina macnaha nagalaminu tashan right now wixii hantiini taala meesha kala soo dagaal ba qaadaysana fiyeen marka aad leedahay hantida kala soo baxa qasab bay noqonaysaa taasi waa lagama fursan taa lagama fursanayaba dadka waxaan u sheegayaa oo hasalka ku haya xariga maxamed abiib mise kulanti wacan daa wadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada wareysi khadka telefoonka oo la yeelan doono afayeenka awdal state movement cabdiraxiin aadan dugsiyey oo ku sugan dalka kanada afayeen marka hore bulshada media waan kugu soo dhoweynayaa marka xigta bal ka waran xaaladii gobolka awdal oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayay toddobaadyadan بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دما وح السلام يا مركو وادي مر لبات إن ميريا بشار ميريا يا عبد الكريم واه نك تعدي هنا يا يتيم كيسة وسلامتين مرك حيجة ومضى السلام عليا دون كمل كسي كشوكتو خاصة رئة وضل وحدة دتك داوها صارن سبيش لسنة كان حالذا أو ما عرفتي على جنك تاجي هين كو أو تما عرفتي dhulkoogii oo la bixiyay iyo ma garanaysaa si kale oo de ma garanaysaa gaagoon ah siyaasadeedna uu ka socdo marka haddaan su'aashaada toos u galo gobolka awdal hadda uu karkarsamayaa siyaasiyan buu karkarsamayaa kacdoon dhalinyar baa jira kacdoon dhaqan baa jira marka waxaasoo dhanna waxay salka ku hayaan nin aan dee u aqoonsanahay inuu wax weyn dambiye waaweyn oo dilala ka geystay ma garanaysaa gobolka awdal oo muuse la yidhahdo inuu ka dambeeyo marka kulle hawshaasaa taagan gobolka awdal guux buu awal ahaa oo de waa guux waa jiray waa wax wuxuu ahaatay maaragtay dalaasi 25 years socday buu ahaa laakiin hadda waxaa socdaa waa karkarsam weeyaan waa karkarsam dheri karkarsamaya weeyaan mar dhowna kulleyde waa laga dhigi doonaa dheriga insha allahu tacaala laakiin hawsha socota hawl sahlan maaha wayahay waan u soo noqonaynaa dhaqdhaqaaqa gobolka awdal oo aad sheegtay in muddo soo jiitamayay laakiin waxaan u soo noqon doonaa bal xariga xidhibaan maxamed yuusuf abiib oo dhowaan lagu xidhay magaalada hargeysa islamarkaana ilaa hadda aan maxkamad la horkeenay wararka qaarna soo gaadhay waxay sheegeen xidhibaanka lagu jirdilayo jeelka madheere uu ku xidhan yahay maxaad kala socotaa kafayeen ahaan xariga maxamed abiib iyo xaaladiisii horta dee isaga laftiisu nin wey wadki waa yaqaan hore uga hadlo wuxuu yidhi niyo aniga mid keliyun baa laygu samayn karaa in madax lay duubto oo lay jiro wa intaa lagu wareegay waa ogaa laakiin waa ayaan darro in caalamka iyo adduunka ay istuseen nidaamka ma aragtay rejiimku ka taliyo dee waxay u shaqeynayaan inuu istuso oo inuu meesha xer oolin oo iska jangal ay tahay oo jaantaa furan tahay oo ciddii doona la xidhayo ciddii doona la sii daynayo cid gaara uu ma aragtay nidaamku ilaaliyo waxoo dhan de waa khishifaad ka timid un baan qabaa ma ogtay nidaamka meesha ku jira laakiin maxamed abiib de maxamed abiib horta dee noqon maayo qofkii u horreeyay kii u dambeeyana noqon maayo waxaanan qabaa haddii caawa la dila xataa inay muuse u noqon doonto mataqaanaa dhiiggaasi dhiiggay ku xoroobayeen ama kaga xoroobayeen rajiimka meesha jooga gobolka awda waayo dee ninkaasi marka horeba de iyaga laftoodu daacad u ahaa muugji oo waxa weeyaan marka waxaad leedahay afayeen xariga maxamed abiib waa burburka somalilan meed ka wadaa hadalkaaga dee horta somalilan hadda may burburin somalilan the last 10 years waa iska burbursanay laakiin de waxaa lagu kala socday dulqaad iyo ma aragtay isaafgarad odayaal iyo wax noocaasa lagu kala socday laakiin somalilan dhisan oo taagan anuu mama arag baday real anugu waxa weeyaan hoose dhexe sare gobolka awdal weliba boorama kaga soo baxay anigu muugji jaamacaddaydu yabama bay ahayd laakiin dee waa wax uu ahaa dad gaari ku berarayeen nidaam gaara oo nidaam ku dhex nool buu ahaa wixiina wuxuu soo shaac baxay oo de waa nidaamka hadda ega nidaamka muuse ka talinayo kale uu ku-xigeenka uga yahay ninka la yidhahdo uga yahay inakaahin ku-xigeenka uga yahay boqolka canaasiir leh
ونظام كوي نظام كوي مركا نظام كاس ويا نظام كل جيب كشقيني مش كينا دو حويا هذا وح بين بيس كل شيء ودو وح وحيابه هذا كسر ذا أو أي سمين يعني وكل وح وهاي سنتين أي مشي أي أتكادين أو أي ما أنت نظام كوي وح بودن قوين يو أو ده أن ريال الرئة هذا لو كل يدم الله ما أورن كرو وده أنت عصو dadow wax dar kaysa qaxay oo laga qixinayo dhalinyartii meesha joogtay oo ka yaacay sa dar kaysa waxaasna waxa qixinay waa maxay waa nidaamka meesha jooga oo la kaliye baan cunaya kaliye baan noolaanaya haduu ilaahay ku roon yahay cid kale ma hadli karto marka nidaamkaasi waa nidaam asalkiisa hatta asalkiisa marka dib loo eego imika waxa lagu oranaya 2006 maxakiimta waxa ka dhaxdhashay al-shabaab ba ka dhaxdhalata lagu oranaya ninaamka oo ummadu bulshadu isku heshiisay ee wax ninaam qarsoon oo niqaaman uu ku dhex jiruha musabbiixinta la socota de markii hore ee qaabkii loo heshiiyay wuxuu qaab nabadeyn bulsheed oo ganacsi waxa isdhex mara wax noocaas ah ayaa lagu heshiiyay waliba heshiisna ma haynayd waa la kala adkaaday yasina baa wax ka adkaatay dadkii la deganaa ee qabsatay qasabna waxay ku ahaayeen ah exactly waa ay markaa waxyaabaha qaarkood waxa markay isweydiinaysid laba hadal ba laba nin oo kala duwan ku hadlayaan oo wali miidiyaha marinayaan ama wuxuu ka hadlayaa burco ama gabile ama wareefayti sargeysa berbera nin kalena wuxuu ka hadlayaa ma buur ama bakay ama seelac ka buur ama seelac jooga la soo xidhaya ka inta kala joog hadalku waa isku mid laakiin labada qofba kala duwan marka way ku cadahay in meeshan la kala adkaaday ma garanaysaa waliba qaybtay ma aragtay qayb laga adkaaday qaybtii laga adkaaday marka waliba ragga hadda anaga nagu matiro kale in oranayso ma aragtay leen baan ka midnahay waxa ku oranaya kama jawaabi karaan su'aalaha waxa weeyaan qaarku kama jawaabi karaan hadda ninka la yiraahdo axmed abdiraxmaan golaha guurtu ka tirsan yahay abihi baa gudinti 2014 wuxuu ka qayb qaatay dil ka dhacay hargeysa qoygeyga odaga saleeban gaal beeral isku haystay odaga saleebankaar wuxuu ku xukumay xabsi guri maxaa abiibo yiri SNM dadkayga lays waa run dadkayga lays ehel queen ugu dhawaabay lays anuu dani naqli laan haa maalintii boorma soo kaleen 12 saacadood bay ku jiraan gobolka waxa dad ku dilay malaanis marka afayaan hadalkaaga adoo si wata dabcan inaan ka dhex galaan rabaa hadii SNM masanada badan ka horidi laysay oo dadkiina laysay maxay intaas oo dhan qabanayseen ma iska horeysaan haddii ay dadkina leenayeen oo ay rabeen inay xogooda ku haystaan 2024 baa la maraya xilli is horeysaan meel jeegan yimka horta waa war waa su'aal aad u muhiim ah shaxda ilba ilduuf baa shaxda la iskaga badiya sooma waxa laga yaabaa waqtiga inaan raad qaad hayna dhagu dadka dadkii reerka wax laga weydiinayaan xay laakiin maanta aniga wax laga weydiinaya tamaanta aniga wax laga weydiinaya ka jawaabay marka waa ina SNM dhulka laga saaro oo laga kaxay anuu markaan SNM leeyahay marka hadda waxa diyaar u tahay in gool ahaanba gobolka awda laga safeeyo exactly SNM waa in gobolka awda say u dhantahay laga safeeyo marka SNM waa in dadku ogaadaan dhalinyarta beelaha ka soo jeeda Isaaq waa lagu orkacsadaayo SNM baan waxaynayo filmaan noocaas laakiinse waxa weeyaan xaqiiqdu waa say tahay SNM waa nidaamka iyaga laftooda maanta dee ay ugu gaajoonayaan garanaysaa marka wax weeyaan beeshaas waa ka gaar laakiin nidaamka SNM waa gobolka laga sufeeyo weeyaan xariga ina abiibna dhabarka wax ku haya oo la leeyahay waxaad fahantay ood garowsatay in meeshan dad gaar ku korayaan sidee markaa noo fahantay taliskaasi wataa and mostly ninka maanta uu xidhanay nidaamka ka tirsan anagu aan aaminsanayn haddaan nahay Outer State Movement inta ugu badan waa dadku dacwiye weeye hadday askarta tahay hadday shacabka hadday special geysa tahay hadday tahay way yar tahay gobolka laga soo doortay inuu afkiisu soo qabto mararka qaarku way yarta ya marka nidaamkaas oo rajiimku haysto ha in xilib may xilib xilibaanku gola shacab ma xilibaanku waa shayga kaliya matala meesha laga soo doortay matala una dooda waliba especially meesha codka u ka helay waa inuu hadlaa waa inuu bajiyadeed u soo ridaa waa inuu meesha la dhiga ah
تسهلهان وكل ما أنت مجالد الرقي سقوا حويان ومجالد أويان سلديك السحدي ورقي ويان رقي ماشى لمت كأه اللي بعنا ذا كله لمت كأه كيم دي تون يوم ما عرقت يضرور يكيم دي حتى بروجكت تيم دي لو قاعد وينو قيب ترقينا وقاعد شو شعبه مثلا مركا دي أنت هسنا وحويان لكن ما حكينا يا بدي دي هل حلالي نرجع حلالا مدلع صدق مركو روح بحران كل سنة سوما مركا تاسع أنا كيان إسا إن وحويان لجو قفو ووحي لجو هالشيء حتى على جرب حموقت حرق محاولة بيها فين هاد ينسون نقول هذا ما هتن إن هاد محاولة بيه ولا حري ولا تفاشي قرون كدي يا رضاي هرجي سايا على قاطي هادي لسيدين وايو سلام مركا أنا محاكم الله صار محاو قرشة أوضل طلاب النوعي قاعد إسا horta waa mahsatay waa maqashay ana maxal oran jiray aano inaad erba u dhinta hadii la gaari waayo ku waxa sameeyay ilmaadiradood baa u qoola simple stat meel fog bal laga ma toonayo moojti dadku waa shaqana waas wada dhex degan yahay musabbihi eelkiisa u qoola ha waani goob galay hadii la gaari waayo eelkiisa laga jaraya وينو فرق كلير نقطة هذا الكموقت هي لو مو ور وريج هذا الك وحويان هدي حوشة ولي بدي كل يوم معها ولا قشر هي كل يوم معها هذا وحين سميين بقى بجد الموقت تكرينه وحين سميين بقى بجد سموق وحين سميوه بجد صحوي بجد تاعي قال لفت إذا بدي واحد لقش جيا يا هنا أبي من واحد لاي هنا أفهم برشيد واحد سويدين اسمه محمد أبي يوسف دوان واحد تجبر معه sidii loo soo dhaweeyay alaarkay ee maalintii la xiray isbuuc bay ku dhawdahay markay ka soo wareegtay boorama waxay la aamusan tahay iyo dadka isweydiinaya bay cabsi ba haysta maxay uga mudaharaad weyn xariga way hadli waayay oo gulku weeshay weey ee boorama maalintii loo soo baxay maxamed aabiye hadal buu yiri isagoo ka soo baxay ee meesha iyada ee wuxuu yiri صدق حنين ولا المادير أحبين يسوق كيتكان، وأنيك محكمة حيستا، ينيك حيستا سردونكا، يوم دحوينها ماشتة ماشين لين تلاقو شيء، بركة، and أركان سيربورم هيل بوصو بحين مادير، الموجين ين إني وحوي إنن كوب اللي هرشي ذكرين أما اللي شيء ذكرين، لكن محمد عبيب غلط بوك هجلي رأى أوضل مركو هري متو حوري ير آموسا محمود حاشان سلامي هي رأى موسى إن محيكلا إن هنولا أو ماشي ولا لك لا لو تهجني بكرة قال هاوشي وكشي كي والها يسوع بح ولي إيرينا يعني كم هو هذا ريبور ما إن ووعرسينه لكن لما أورن كرا وما أرجوديان وو أرجوديان وو أرجوديان لكن وكحرو ذن أرك هاي سجع ما حد طلبه قادس أنا وحي هانتيني طالا ميشا كلا صوبح دقال بغالي سنفيا مركاد ليه ده هاي هانتي ده كلا صوبح وقصب بين نقوني ساتاسي والا قمو فرس تالا قمو فرسانا يبا تدك وحنو شيقيا وحصلك كوها يا حرق محمد أبيب من الشيء نينام محمد أبيب وحلا ورنكرا وحكم من نقوني يا كبريدك وحوين قاسك سيب البلينة يكم من نقونكرا لكن هاوشن وهاول مركو هربا وحوين عبرون دقالة عبرون متقانا شعب عبرون هدو إلهي كورو يا قناحسي هدو واح a lot of things بودة بادة كوهايا يساقو قيب بوكان نقونا نقون ماي 100% لما ورون كرمي حابا دا غير حدق يسوا بقول كيو بقول وحا ماشي كدعي يرسو كادا اكور دا ماشترو قولا دا قربة شوكا انت بادان فلايد كو تكتئي برتاهر جيسي كدكتنا وحلينا واركسين قفايل شدا بلابنت هذا وحي كدن بينا إنيجا كوحي جتونا مركل الوايعد كلا الله حرام ما يشال أبوه حرام يجنا وحلا ناي أوبشنا كلا نيوفرن مرة أوبشنا ذا كلا كتير كرتان قبل كنا تأتيسا مركا كل اللي بضاف ريمونا وحن نبح مرنا يا دتك أنت بدن شعب كا هولها سعدا كجعب صدا وحلا هي مر لبعد بكو علينا يا دتك هانتي كده حتى له
ماشي هذا كحمان ورسالة تمور أنت نلمو أورنيو وأنا أقول هاللي أفك أول الستيت نلمو أورنيو وحاس إنه مي سوق يعني يعني ورك على سوق إيمان إن شاء الله قلنا غربة شو جانا وحلا أبشرك هلا إني بنان ها دي كله تبع له مدوبة إن سوقيش واي هاي وقدم بين إنه جو كسي لو رأسك قبل قبديسي أفيانا ذلك تبيدي ساعات شوكتان أوض الحيسد دي والله سعطان ووديك كهان شبايين هرقيسة وحي رأى أوض الله كسوغان أي كسو بحان ورار كندا سوء غاليا وحي شيغيان إن شبهد دي هل كاسي بوراها قشي حالة دمرك اللي سوصوه ده كوبو مو مغطا قبل كا أوض إن قبيهان بو سمال لان كلا لابتي سيدي حالة دي لاس عانو دو كلا إنساس انت دي مغطا ريالي هرتو هدي ragan odayaashe meeshan harsanaya waxba ku hayn ana waa markaygi waxa ku jiray saajin iyo maxamed cali le iyo booni iyo waxyaabo haale iyo odayaal kale oo mushaar iyo meesha dhex jooga ba inta soo gaarsiye saajin ba maanta mi taaleen ba laas aanad ka horeen ka laabatay ahay real waxa saa u leeyahay wax kale maaha ummadu waxay wax ku wada joogaan waa wanaag anuurto khaasatan marka hore ee umadu de intay ga badan de meesha ay joogtay lafteeda hada maanta ana ka badan oo wax weey inta anaga nagu tiirsan ba ka badan inta wax weeyaan maanta la joogtay nidaamka regime ka meesha ku jira laakiin se waqtiga baan wax lahaa war meeshan waa meel dad gaar u shaqeynaysa waa maqaaxin inuu shidan wali bedde aan kugu daraa abdi kariin oo qurbajoog muddo gaaban ba anuu 3 sano iyo bar dhaqtar waxaan ahaa reer giisana ودكتور كلينيكي غفرنا مرنا حبيبي حنا با يفرنا مرن كي دبنا بريتش دنت بان جوبي ما قرتي مركا او نين لا اورنيا ما ها ودنك ما كلي يقان او ان ميشا ايدا ان وخبا كا غران ماي لكن وحا نين سفي عن او ها سفي عن او وحا ميشا كا جير او خوغ بدن هيا ومد انتي دكل اوبي مركا ميشا لا لابش ما هيني وردريس وناكسن ما نقنا بان هدا وخ وين ديق هرو دادي muso yuu dig laba dadane deris wanaagsan ma noqonaa baan leenahay noo ah hanan ugu kulifin in wixii laas aan oo ka dhacay wax ka daran ka dhacaan ah waliba laas aan oo dul badan iyo oo de maartii spici badan oo dul furan baa u dhixay meeshan sanka la isku haya hadii u bilaaban tan wal isku riiqmiya xaqiiqda wal isku riiqmiya mari dig laal kala furanaya marka wax leeyahay kulifin muso xamaantaada ka urursu waxa adoo nabad qaba barta ka baxa adoon nabad qaba barta ka baxay aad iyo aad baad mahadsantahay mudan afayeen waa salaam yahay way hadda wadayaal kaasi waxa uu ahaa afayeenka awdal mufanti